نعم وقرأت لها هي دونك وقبل المغرب حول هي حيرة هي فرصبة طريقة استيقوم رئيسه وبدي دون مجمي إذن يبدأ لولاك يا ولي نرشي بقاليه استيبيرتي يسوح طيح البيض فكارنتي يحرمون بدك لشعب حيث ومالنا إلى المدينة السنوة دك لبعضوياك agaasmaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha jamhuuriyadda Soomaaliland maxamed yuusuf ismaaciil oo ka qayb galay xarun cilmi baariseed oo laga furay jaamacadaha dalka taasi oo laga furay jaamacadda gulis ayaa si adag uga hadlay heshiiskii Soomaaliland ay la gashay Ethiopia kaasi oo wadamo badan oo mandaqada walaac ku abuuray heshiiskan ayaa agaasimuhu sheegay inuu yahay mid dan u ah labada dalba lana isdhaafsaday saamiyo isku mid ah agaasimaha ayaa sidoo kale ka dhawaajiyay in Soomaaliland xoog iyo xeeladba u adeegsan doonto sidii ay aqoonsi caalamka uga heli lahayd runtii arrintan dooban oo dhaka ee muddo dheer ee ka taagan suud hadii uu soo qaato ayaa waxa uu weeyay ee kiriyay waxa ka mid ah heshiiskii Soomaaliland iyo Ethiopia ay kala saareen heshiiskaasi ay labada dal ay kala saareen دولت مريضة وعيسوه الله بكتري دولت اسكيو الكولان سوماليلان الولايين هاي وحياضه باهيد الكولان أمبر كوميرك الامبر وان وحيا سوماليلان سيدي دي الكولسية هاي ومرح بنام وقرأت لها هي الدولك وغم المغلين حول هي حيارات هي فرصبابة طريق استيقوم مريسوه وهمتي دو مازلي أي همتي دو مغفرات نرد قاعدة إلى القادة أغراف البولسي oo runtii dabareed kasto oo inta ay ku gaariso inay barto waa dareen si naftiisa ay u baahanahay inay dadka shacabkii dowladda marka joogta ee arrimaha sabaysa ee tan madaxweynaha bixinta hoggaaminaya inay ku gaarsiiyo Ethiopia dowladda deegaanka ee dowladda ku nool baahida jirta ee badan iyadoo ay ku jirto kooxaha halka ay u tixraacayna dowlad bixiraha iyo goobaha runtii ay baahiyaan ay soo saara marka labada baahiyood dalka Itoobiya baahida ee kubaada iyo baahida ee kubaada ee Soomaaliland ayuu ku isku daarsanay ceeb kale oo mid kale oo jirta runtii ma jirto midna laba qiyaamin oo Soomaaliland waa weyn situation bay runtii dhow la karaa marka intaas tashkaas waxa uu ku yeeyay ayuu kala badan ama waa isla fursad oo uu u kala badan oo dhan oo Soomaalidu kala iyo geed Afrika inta badan iyo mid ka mid ah Afrika ee dadka si kala duwan loo international ee ka socda marka aad eegayso markaas arrimaha tashiska faraha badan ee kacay ee heshiiska ka dhashay waxa keenay Soomaaliland laba dhinac oo ay keenay faras aan ka isku wadaayo in Soomaaliland tashiski dadku u soo eego oo uu soo eego oo uu arko Soomaaliland oo dadka fasgareeyo wax laga qoro oo tii la daraaseeyo dimuqraadiyadeena nabadda iyo runtii xaaladaha madaxweynaha ku jira dhinaca kale markaad ka eegtana deegaanka isku furgaray ama ku furgaray ayaa wax fara badan oo ay noo gareen dadyoga kale hadday noqoto Soomaaliya iyo dowladda ka jirta iyo hadday noqoto sidii xiriirka ee dowladaha kale ee ugu dhow xiriirka fiican ku talaabada ay leedahay markaas runtii dowladda ay raway ku soo yaa baahistay wax badan baa runtii daah ka qaadnay laakiin arrinta waxaa la qoraa ee caawin taagan ee professor ka hadlaya halkee ku beegaysaa adiga oo Soomaaliya halkee kaga beegaysaa baa ee waqtiga uu soo saaray u baahanahay shacab ahaan iyo dowlad ahaan ee Sweden waxay aragnaa niman badan oo reer Soomaaliya ah oo qoomiyo ama sheegaya oo runtii kala garay oo hadaan magacaabo oo kala yiraahdo dhinacyada faraha oo heritage iyo kala magacbaxay ee runtii inta badan arrinta heshiiska sida bayaska ah marar badan doodo fara badan ka hadla ama kala qaybgalay arrintan caawa tiimkiina halkaa fadhiya doodaha sameeyaan iyo dibiriska ay ka qayb galaan ayaa runtii ay u beeneysaa runtii aad iyo aad baan uga xumahay qofku isagoo aqoonyaha sheegaraya isagoo wax bartay inuu maalkoodu danihiisa qofka shaqsiga ah oo runtii mar walba ka eego aanu danaha dalka kale iyo dowladaha kale runtii aanu sugo aanu dhibin فهل نقل المدينة يتوى أركيه نيو عن طرع الأهداء الدور في كتا يبقلي وعرمها جيس الأفريكا يشيس كتال لأيا قاب بيئي ويحاولي لأن قاب بيئي ويحاولي لأن قاب بيئي ويحاولي لأن قاب بيئي